متوعن ونكسن داوديال ملك استاد جوجتان كنا سودوا هذا برنامج كني هبين كابل كي يهون كابل تي في أو تضبط كني دين كي من الدولة ديجا كالصومالي ده طبعا وحب برنامج كني نوغو مرتيا بقرة دعوتك الدولة ديجا إن كهذا حسن أيان لي هاي كسودوا برنامج كهذا لا شوف فيه مقال وندوه ها هذه أدوات ما سنتها ولا شرف الله كشرفه ما تحكون من المجال ده طبعا إن بيجت كه هي ساعة كلو قفنا نوغو تلاقينا مرحبا سودوا مرحبا وندوه هلا هسا هذه إنه سمح يعوبني حاجة تعرف أي حاجة سوق اللي يقول بريه عيد السوق هذا بس بريه عيد السوق هذا بس واحد بدنا ينوك له دبي دور نور عزيز كده دبي أبيات لو كاسن تعال بين نضط كوس وبندق هو تعال جديد يه يه هو تعال زين أنت وش كتير إن هذا نونو على هالسؤال وضط بدنا يقص وضل بدنا إني عن كوي ديو أنا بقى وكيلة هرت هذا السبب تفهم كوس وقش محي هاي بيلان سن ده أنا بقى وكيلة أنت على إسلس السؤال شا شوفتي sababtay hadan fanka u soo gashay waxay ahayd jacaylku ay u qabtoon marka inay heesay jacaylki awl hore jacaylna in aan qaado mulle muddo intee lagba hadan ku jirtay waxaan ku jiraa 3 sano 3 sano ha in heesti kuugu horeysay ee codkaaga macaan ku qaaday heeski igu horeysay waxa lahaa Cabdi Shakur Allaah yahdiig Mustafa Hababeen la laxankeeda u lahaa yar waan cusur daaranay ma taxoga duraya jira هس كاس والله هس قيمة الله هنا فتان كل قاعيل كبوري ولا حول ولا قوتين أنت كلون أويد وأنا أيقد واتا أوي دينا أويد مرة بنو هنا تيسان وكل وضو أيان تعال هاي إن دهفور كبرنا مشكلة أيان تعال هنا نهورك الجلو سي هس حد دت كاينو وكل وضنا هس تادو جهر سي تعيش برا مشكلة نو صو قبط أما نو فرتو كلمة سوجنتا هاسك ugu horeysay hami balay raahda waxa sameeyay erayada mawlid urjin laxanka waxa la xariir abdullahi walaalkay aad baan u salaamayaa in muusiguna waxa weeyeen maxamed xuseen habane oo intooda waxa halkan aad uga salaamayo iyo codkaagi waxa jecelahay adii iyo bulshada iyo codkaagi macnaheedii kala baxo taa shaabo أساوان وانجعلهم
hodan heesaad wada qaada waa dareen gooniya khaasatan qaybta jacaylka
adiga dareenka qof ay saameyn ku dhacday baa heesaha kula yimaada mise shaqsiyan adiga ahaan bay ku taabtanaysaas adiga heesa wanaagan loo sameeyey oo hodan dareenkeeda ka hadlaysa waaheystealla cudladaaheystay dabcan ciidina weydi noogu jirtay hay soma akhiro jannay ugu casuun aad iyo aad heesta adiga markaa dareen ahaan hodan ka hadlaysa hees kulayodan waxaa jirtay ilaa isla ciidda ay noogu jirtay oo ah kaalayo deegaankii dadab iyo aroos wacan nafta kula dekee adi haddaa daacadii tahay markaad ogeysay dad badan baa yidhi hodan qisada iyaday ku dhacdana maxaan balyadoo dhammaystiran baaqalbi jiraaca ku taabata aad iyo aad heesta labaad barnaamijka aan soo qabanayno weli dooka adiga ayaan ku siinaya heese usoo qaban lahay iyo samiireeda laxanka axmed maxamed ugaaskaale laxanku waa walaalkay abgaal ibraahim caamir oon aada u salaamayo musuga maxamed xuseen codkuna waa adiga adiga iyo bulshada iyo weliba heesta aabaan u kala baxaya dee malaha waa inta fara kutur iska aabaa heesta uu qaadabi hodan ku jirtay dawasha wanaagsan haye hodan asagay ugodiyo caruur galay inaan
badan maxaa tiri aabay waan ku jecelay inkasta asaagay ubad iyo caruur dhiyo inaan ahay agooni inaan aabbaleya subxaana allahi alcaziim dabcan markaa inanta aabeed miyay kala lumeen inanta aabaheed dabcan soomaalida way ku badan tahay waxaas inay aabihii hooyuu kala tagaan marka aabaheedii hooyadeed way kala tageen muddo badan ilamaynta dhowr iyo labaatan gaadhaysayna mayna arag marka maalin bay si kadiso oo ilaahay la kulmeeyey garanaysaylakinmayma garanayn wiil ay isku fahmi yihiin unbay meel iskugu imaadeen wiilkiiba aabaheed dhex xidhiirsiyey usbuuc dhexdeed isku keenay marka qasa xanuun badan bay ahayd marka waxa ka dhacday qisadaas qisadaas waxay ka dhacday diraba diradhab dabcan adna inantii marka aabaheed heshay baa kuula timiday heesta heesta xigta barnaamijkan jeclay hodan ina soo qabto heeska xigtee barnaamijka garanwaa baa la dhahdaa garanwaa marka garanwaa makii beeraaga wallahi waa nin la karbaashayo waata heesta garanwaa iyo karbaashkaasi calaacalkii baa batay baa la yidhi karbaashkaa ku shaqeey waata waxaan jeclahay bal heestaa garanwaa iyo codkaagii macaanaa ereyada iyo laxanka iyo miisiga ereyada waxaa le ugaaska heesta garanwaa iyo codkaagii macaanaa baan jeclaa idin kala baxo daawasha haboon hay hodan
intaynu ka kala jar lahay inaynu halmar isku raacna maadaama waxaan isku hadhayna dee roobkii ilaahay soo daayay raxmadii waa runtaada heeska ugu saddexaad ee aan hadda afraad gelino heesta afraad waa jawaab jawaab waa tii dabcan heesta aad baan u jecelahay adiga dartaa baan barnaamijka ugu soo darashiiday maxamed kuma qashay heesta ina jecelahay wallaahi ciidii horeed ciidii baad iga dalbatay laakiin maanta nafraaq isku helayna jawaabaha u geegay sheexayga niga maqan waa loo gudin roobkuna xataa waa sirkiina waa soo socdaa aad iyo aad heestaas oo dabcan waa hees aad u macaan kaalmaha sugaanta hodan qaada ka mid a khaasatan waa heestan anigu ugu jeclaa heesahaga hodan iyo labadii ciidi marka laga reebo heestaas inuu ku jirtaa daawadayaasha adiga idin kala baxaya cidda samaysta heesta ereyada laxanka miisiga hodan ereyada iyo laxanku waa xuseen sheekh biixi adeerka macaan aad baan u salaamayaa muusigu wuxuu ahaa cabdifatax mukhtaar macalinka aad baan isagana u salaamayaa iyo codkaaga macaanaa iyo waliba heesta jawaab sheexayga iga maqan jawaabaha u geegee jawaabaha
Waraqahan jumlo u diray jawaabtoodu kugu maqan.
badan ereydii aan jaangooyay jawaabtooda kugu maqandhe oo weli jaalle maan helin. Qiyaastii heesta wax ka fahmay qof gabadh dibadda joogta mise ama inanku joogo midkii doonabaa jooge waddanka qofnada jigjiga cadday dhex jooga adaa jiifka ladayo dheh adaa jabatahelay markaa heesta talow labada qof mid kee maqnaa wallaahi wiilki maxaaagwaan kama aana weydiin heeska sideedu maa lagu helay haye asaguna wallaahi waa igu sharfay allah sharfay xuseen shaqdiixi marka inaan gadaal dib ugu noqono weydiino qofka maqnaa taariikhdiisii waatay aad baad u mahadsan tahay hodan iyo salaami saaca oo barnaamijkeenna walaalo waxaan salaamay hadaan salaamay dhahdarka kale ma kacayno laakiin waxaan wixii fankayga gacanka geysto o dhan kal iyo laban u salaamaya anoo kow iyo labo kale odhanayna waat faamigayga o dhanna waan salaamayaa waat hoonkayga t v iyo shaqaalahayga oo fiima ugu horeyso waan wada salaamaya waat anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa dabcan waanu kaaga mahad celinaa martiqaadkaaga quruxda badan iyo weliba deheesaan xiisa iyo dareenka gooniya dale eed nagula caweysay intaynu ku wada sugnayn waa tahay daawadayaal intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii habeenka hobolka iyo honkabel t v oo iniga imina dowla deegaanka soomaalida gaar ahaan magaalada jigjiga dabcan kamaradahaasi quruxda badan halba muuqaal iskiin tusayay waa nimcaan axmed cabeeye cabdiraxmaan buux waa tiimka honkabel t v ee magaalada barnaamijka sidoo kale waxaa nagula sugan sagal guure isla qurxinta barnaamijku waa jina nimcaan axmed cabeeye intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono waxaa idinku dhaafayaa barnaamijka loo xiisa badan iyo weliba heestii ugu dambeysay hodan codkeeda macaan dabcan ka xiisa dhici maysan caawa o dhan haddaan kolba heesa idiin soo qabto heesta barnaamijkan kusoo xidhayna hodan kan barnaamijka kusoo xidhayna walaal beerlaxawsi baa la dhahdaa beerlaxawsi ereyadu waa ugaaska laxanku waa deeq dheeg oo halkaa ka tagoon aad u salaamaysaga iyo xaaskiisaba muusigu waa mawlid xasan faarax dhameeya iyo codkaagi macaan iyo weliba heestii beerlaxawsi dawshaaboon
adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo e-dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida